محال لو سو مراي عالان کا سدح دا مداب لئي توحيد کو برتن کا كغيا لئي قدل ببانا يا جمورية دا سومالي لان مرد يل باي كوتي محاسي لوني دا ايا نباد جليا دا اي كنا لوني سي لبي صدن كيسا ندو دي او قدن باي سي او اي ديگت کو دافتاي محال لغو حسوس تا جيسي يدي دي رنا اي دي گو دا او سو شو باي سي دي اي شعب کو او نا لون لها اي ان حرية دا اي مان تا هستان محو يهي سببتا وفش المود دولان كستاها او سومالي لان اي عالان كالتوحيد كلا لغو سوقادا غيمين تي ليغا يهي ولا دا هاي سيديد يو تبان كمي دالين يرادا اها اي سيدا او كلا وايي الكباه او مالين تا بري تا افوضا اي نغو سو هايسا وربيحين تي نن اي اي نكو سو كوباي ناسو يهي الكا سومالي لان غايبا كميدا عالان غارا اها او توحيد كو برتن كاكايا لو اي سيدا او كلا دالين كو سو بوس بربارتاي اي اي سومالي لان هايستا sida oo kale Soomaaliya oo ku muransan madax banaanideeda 27kii sanadood ee ugu dambeeyay ayaa iminka wada hadal ay la gelisay 12 sanadood oo hal gandhig loo shubay ah ayay ka dhalatay jamhuuriyadda madaxa banaan ee Soomaaliland oo geeska Afrika waqtigan haadirka ugu faanta nabadgelyada kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda oo ay ku dhaaftay dhigeeda ay deriska la tahay Kunsagal boqol iyo lixdankii ayay Soomaaliya ula midowday si bilaa shuruud ah iyadoo doonaysay shantii Soomaaliyeed. Hase yeeshee rajadaasi oo guuldareysatay ayaa Soomaaliland ay isku dayday inay dib uga soo noqoto midowgii waddanka Soomaaliya hase yeeshee way suurtagali weyday. Kunsagal boqol sideetankii ilaa iyo 1990kii oo halgan dhiiga loo shubay ay geesiyaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiiradeen. ayaa waxa ay dhaliyeen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland burbur iyo khasaare badan kadib inay xurriyadooda dib ula soo noqdaan geesiyada naftooda u soo huray jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan baryo iyo wadahadal waxba ku doonin hase yeeshee ku adeegsaday awoodna furnimo leh oo ay hadafkooda ku gaarayeen 12 sanadood oo xidhiidh ah taasina waxa ay dhalisay inay beelaha Soomaaliland bari min galbeed isu tashadaan Soomaalilandna ku wada qancaan xilligaasi oo qadhadheytidii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ay wada saxeexaan xornimada iyo sida oo kale gooni isu taaga jamhuuriyadda Soomaaliland ay mar kale bilowday 1919kii oo maanta laga joogo 27 sanadood daayartii maalintaasi dhalatay ayaana furimaha iyo soodimaha Soomaaliland jooga kuwaasi oo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed mana yaqaaniin dawlad kale iyo calanka buluuga ah hase yeeshee waxa ay ku soo barbaareen lacagta iyo calanka tawxiid kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay gaar ka u leedahay 27 jirada tan Soomaaliland awoodda u ah ayaa waxa ay leeyihiin hal hadaf oo kaliya kaasi oo ah Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalami ah iyo muranka madaxbanaanida ee Soomaaliya in la soo gabagabeeyo cid kasta oo Soomaaliland ka soo horjeeda ayay iyaguna ka soo horjeedaan xuduudaha iyo soodimaha Soomaaliland ayaana si gaar ah u ilaalinayaan inta ciidanka ah ee ku sugan fariisimadana waxa ka badan inta aan ciidanka ahayn hase yeeshee Soomaaliland si gaar ah u ilaashanaysa Soomaaliya oo weli rajo ka qabta in dib ay Soomaaliland ula midowdo mar kale ayaa waxa quusinaysa labadan jiil ee cusub ee Soomaaliland ay haysato kuwaasi oo aan garanayn calanka buluuga ah ee Soomaaliya dawladda ka arimisa magaalada Muqdisho waxa ay aaminsan yihiin inay deris yihiin oo la yiraahdo Soomaaliya iyaguna ay yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland oo la soo noqotay xurriyadeeda 1919kii aragtida tan ayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanku midna waxba ka bedeli karin maadaama oo dhalinyaradani ay ku soo barbaareen saddex midablaha tawxiid kale oo ka dulbabanaya guud ahaan bageyga Soomaaliland iyo sida oo kale difaaca qaranimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland 26-ka Juun ayay ka qaadatay xurriyadeeda waddanka Ingiriiska Soomaaliland 1906kii hase yeeshee 18-ka May ayaa ah maalintii calanka dib looga taagay magaalada Burco siraha ku duugana waxa qayb ka ah in lagu xasuusto geesiyaashii naftooda u soo huray jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo xilo iyo xoolaba uga saahiday sidii ay xurriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland dib ugu soo celin lahaayeen waana ku guuleysteen SNM waxa ay ahayd geesiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland abaalkiisa aanu gudi karin si gaarana shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay minbari ilaa galbeed inay u xusaan mar walba xasuustooda maadaama oo ay soo celiyeen xurriyadda iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka tawxiid kale 27 sanadood ka hor kelmadda adduunka ugu qaalisan ee aakhirana lagu badbaadayo ayaa ku taala calanka jamhuuriyadda Soomaaliland
إد كستو أو كدان هنا وحا أي كدن بين إيسا إني هدف كيدا كوكول درهيساتو أو آني حبيراتي وحمد دالكا جارين سيدي ديو توبان كمي مالين تاوغو قاليسان كموريات دا سومالي لان قده هيداه أي سيويني سوكو ديارين أيان مغالو ينكا دقمو ينكا إيو تولو ينكا قودهان بقييغا سومالي لان أو كبابان أيو عالان كتوحيد كالي أي سوكو فاني دونا دبال دقا أيو سيدا أو كالي مرحبين تا مالين تا سيدي ديو توبان كمي إن تاسي واحا دير غوف كستا أو رهير سومالي لان أهي ميل كستا أو چوغو بواحا أو حسي دونا مالين تطن لاسعانو دي عيري غابو كويا الله باريغا سومالي لان ايا سيويني سوكو دياري نايا دبال ديگا مالين تطن احمد استبيرو اه برا سابكا قبل كسناج ايا نشاعكا قاداي قوبا هاللو دياري اي مغالا دي عيري غابو لغو دبال ديگ دونو هالكا اباب الحوغاني او كسعودو قبل كسول قود هام بدق موينكا اي مغالو ينكا واوين كواسي او وينين ايا مالين تطن شعبكا رهير سومالي لان كوين اي لغو حسوستو جيسي يدي warbaahinta xuquuqda aadanaha waxa ay weynaynaysaa xuska 18 May waxana ay si joogto ah u soo gudbin doontaa wararka iyo warbixinaha ku aadan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.